qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka awdal gaar ahaana haweenka siyaasiyiinta ee magaalada Niboorama ayaa waxay maanta si adag uga hadleen is-hortaagii xukuumadda Soomaaliland ay ku sameysay ugaaska guud ee beelaha dega deegaanada kala duwan ee gobollada galbeedka Soomaaliland waxayna sheegeen in arrintaasi ay ka xun yihiin sidoo kalena haweenkani waxay sheegeen in marnaba gobolka awdal ayna ka dhici doonin doorasho bilaa awood qaybsiya ugaaska shalay halka laga cishay maxaan ku dhahday dadkiisii soo dhaweynayay iyo madax dhaqameedkiisii iyo intii midnaba aan loo turin inta RRU la duldhigay oo ciidamo boolis iyo military iyo maxaan ku dhahay RRU la geeyay meeshaas la duldhigay ya ma u ahayn siyaasi ma u ahayn maxaan ku dhahday al-shabaab ma u ahayn al-qaacida ma u ahayn يعني أرجع جحسوين كعالم ككتيرة وحو أها وقاس دقامات والصعودة دل كيسة يدد كيسة وحاليري دي بيقى قورع ويشو هكو قوصة تاي وقاس كي نيمر كاد قرب الدورتين إيد قوبتا كعليسين وبد كي نيمر كي رساس تلالا دعاي إي نبا دانو فرحتاي هو يوين كي نيمر كي لصوب بعصدي ونعلا بها كويا لإينا يرو قير كي نهلها waxa idin ku xigtay isla galabnimadiina waxa maxaa social media la soo dhigay warqadii Muuse inaadarkii maxkamadda ka soo saaray ee la soo dhigay ya ina bihi ima soo direen RRU ima soo direen boolis ima soo direen maxaan ku dhahdaa military hadaan barkay ku jirid ima soo direen imana yimaadan ubadkayguna dhaawiciisu dhaqtarada ma yaaleen qarna lixaad kooda ma waayeen war mabdiina iska wato ugaaskiina inaad guriga keentaan ood maxaan ku dhahday raygiinana iska wadataan maxay idin diiday ya kalamaan nimba saddex dumar lahaa wuxuu risii jeesta sii jeesta buu dhabarkaan idin taabantaan jecelahan dhabarka taaban saddexdiiba uu wada taabtay samaroon hadduu sii jeesta dhabarkaan taabanne ku sujuudayo ilaahay buu leeyahay da'yarta soo kacaysana waxaan ku boorinayaa cidinima maqna ceella idinma qodna ilaahaweyna waaxida wax ka suga ilaahaweyna waaxida wax ka suga inukuna dee aayihiinni awowyaashiin baa god ku riday iyo adeeradiine godka allah idinka soo faqo hadday u qaateen maanta ugaaska inay sharaftiisii waxyeeleen waxba ma yeelin ugaasku wuu sara maray xidiguhu gaadhay waayo nin dadkiisa u dhintay tolkii u dhinteen dhalinyaro u dhimatay la rabay ayaa halkaa ka soo baxday ilaa 12kii habeenimo ayay rasaastu dhacays oo taayirada la shiday waxa bad la iskaga dhigay ugaaskaygiina sii yeelalaha ha u qaadanina Soomaaliland inaad ugaaska sharaftiisa wax yeeshe horu u maray ugaasku imikana gobolkiisa isagaala waqti uu yimaadaba uu imani uu ka dhex qudbaday waliba afartan waxaan sheegayaa intay dhaqaaqeen waxaan Soomaaliland ku haynaa leh wax Allah waxaad u haysaan ma jirtee been baad u sheegtay waxay wax ka go'aan waa dumar iyo dhalinyar iyo aqoon aqoonyah intiiba gacantaynu uguma jiraan intiina gacantaynu uguma jiraan oo dhalinyar iyo aqoonyahan iyo culimo u diinba dee waxaan isku raacsanay inaan xaqayagii ka helo beesha dhexe haddana xaqayagii ka weynana dee cid khasab kuma laha waxaan u sheegayaa in ugaas Cabdirashiid ugaas Rooble inuu maanta waxa lagu xuyeelay una jirin u guuleystay u guushaan insha Allah bismillaahi kariim ku sii wadi doono uu iman doono tuwanta aan waris isagoon cidna keenin gobolkiisana cid u daba fariisan maayo oo uga marti gashiin maayo waxaan sheegayaa doorashada dan ku soo noqdo doorasho halkan horta ka dhacaysa ma jirto ilaa aan saami qaybsigayagii iyo waxaan xaq u lahayn aan ka helo waxba yaan been la isku sheegin kuwan kuu imanaya kuu soo socday warka kuu soo qaadayaana beri dhibi hadday dhacdo dhinacan bay soo marayaan ha isku hallayn waxaan adduunka baaq ugu dirayaa rasaasta nagu dhacday ee dhibaato naloogu geystay ee biikeemiyada naloogu furay inay adduunkuna arkaan aqoonsi baad raadinaysaa dhabarkaad ka jabtay Soomaaliland aqoonsinintu cirka kuu jiray kuu jiraan adduunka laguma arag qofku waxa uu taban karaa ugaaskiisu soo dhaweynayay sharaf buu ku soo dhaweysanay war ugaaskayga aan u tagayay siida in xabada loogu furo maati lagu laayo dhaqaatiirta dhaqtarada yaalaan horta maanta dhabarkaad ka jabtay haddaad ugaas baad wax yeeshay islahay qaranimadaadii Soomaaliland baa baabacday musabbiixiyo
waxayna ku baabadeen afarta ku taliye kugu yiri ugaaska celi ugaaska way la hadlayeen habeenimadii ugaas soo galbay lahayn adigana waxay kugu yiraan ugaaska naga celi kuumay talina way ku jabiyeen cid walba waa la soo dhaweeyaa shakhsi maalin kubad yar baasay ayaa la soo dhaweeyaa shakhsi maxaan raaday mushkilad sameeyo jeel laga soo daayay ayaa la soo dhaweeyaa baabuur loo qaata waa ugaas sharaf leh oo 18 ugaas ku abtirsaday oo maanta dhaqankii yaqaana diintii yaqaana aqoonyahana ayuu ahaa sharaf leh dhibaato uma geysanin xukuumadda soomaaliland lagama hayo carab xun iyo dhawaaq aflagaada uu kula dhaqmay dowladda lagama hayo uurka bini aadankana lagama ugaarsada qofka afkiisa waxa ka soo baxaa la eega shalo u dambeysay salaxday waxa ka dhacay maxaan radaaye mudaharaad shaqsi bini aadana laguma toogano dhib laguma geysanin anagoo ugaa soo dhaweynaynana waa kuwa awlaadayadii dhakhtarada yaala waa tana la weeraray ee tignikana loo isticmaalay ee bud iyo dhagax lagu soo eryaday ee dhibaatada intaa la loo geystay sheekada annaga ay naga wadaan 24 saacay kulna xagga u socdaan kulna xaggan baabi'inayaan raggaas way isgaranayaane ha isku xisheedeen fuulxumada iyo gobolka iyo fadaxadda ay gobolku u soo jeedaana iyo taamacantana qabsatana iyaga ka wakiila nimanka iyaga ah ee isgaranaya waxaan odhan lahaa xukuumadda sidan dib ha uga noqoto haddii gobolka doorashooyin laga doonayo haddii gobolka laga doonayo in wax laga helo dee gobolka cadaadis iyo xoog waxba laguma qabto dhallinyaroy waxaan odhanayaa yaana inu duufsan odayaashu waa odayo sii socda oo bariis mooyaane garaad kale lahayn yaa inta in raacsanuun yaa inta in raacsanuun hoggaan ka dhigto oo inta kale dheg ha u dhigina hadalladoodana ha raacraacina ana ree hebelana ha odhanina ana ree hebelana ha odhanina ana ree hebelo waxa halka ina dhigtay ee bilaadikaday naga dhigtay ee bila ereboodka inaga dhigtay ee hay-adihii inaga rartay yaa ee bilaa camalka iniga dhigtay ee kuwii u horreeyay camuudka qalinjabiyey iyo kuwa imikuba ay aloolyooga ku nool yihiin iyo halkeedu shaqo tagay